maalintii labaad ayuu marayaa shirka Brussels madasha iskaashiga Soomaaliya. Maanta maalintii koowaad ayaa gabagaba, saacad ayaa ka dhiman, berri ayaa shirka maalintiisii ugu dambeysay ah oo si weyn loo falanqayn doono arrimo kala duwan oo la filay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yimaado. Marka shirka hadda wuxuu marayaa qaybihii ugu dambeeya, waxaan jecel lahaa inaan eegno mas-uuliyiinta ka qaybasha qaarkood, inaan eegno sida wasiirada qaarkood jecelna u yeero wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdixayir Maareeye. Saacad wasiir Facebook B B C Life ayaad ka tahay. Walaada shirka maanta iyo didiirada idin muuqata iyo waxyaalihii laga jeediyey. بسم الله الرحمن الرحيم شركة مانتا رنتي ده شير مهمة ويو اي سوية مادين باش عالم كا يو دولة دي يا جناس تدي سومالي اما برايفت سكتر كي سومالي وبري شير وين له مركا رنتي يدي ديلا في عمبو لي هاي هرو مركي دولة ده حد شرطة اي قادة يا دي نعيضة دقالها امنيغا iyo arrimaha bulshada ayaa la sheegay kulli waa la amaanay waxqabadkii dawladda. Marka waxaana laga ballamay in waxqabadka iyo guulaha la gaaray la xoojiyo. Marka rajo fiican buu shirka maanta u lahaa. Dhinaca markaynu fiirino qodobadii lasoo jeediyey oo kale, waxaa aad loo hadalhayay in Soomaalida laftigooda loo baahan yahay inay intaa ka badan wax sii qabtaan. Marka isla xisaabtanka laftigiinu aad doonaysaa in la xisaabtantaan beesha caalamka, adinku in lala xisaabto waxyaalaha soo gudbiseen ma ku qanacsantaa inay noqon karaan wax lagu qanci karo? Absolutely. Horta waad ogeyd oo qof kasta oo hadla iyo sector kasta oo laga hadlo waxaa la sheegay dowladdu inay horumar weyn ay samaysay, maaliyaddii iyo isla xisaabtankii xoojisay, dhaqaalihii kor loo qaaday, amniga weli dhibaatooyin ha jireen laakiin horumar laga sameeyey, ama structureka ciidamada dowladda loo sameeyey hadda ay diyaar ka u yihiin inay hawlgal sameeyaan u diyaarsan yahay. waxaa la sheegay xagga bini'aadamnimada in la abaabulan yahay oo lana qorsheynayo in laga hortago in masiibooyinka ay abaaraha iyo bini'aadamku keeno labadaba loo sameeyo istaraatiijiyad iyo qorshe lagaga hortago. marka xaggii amnigii iyo dhismihii ciidamada ayaa sidoo kale laga hadlay, dhaqaalihii baa laga hadlay. adigu waad joogtay waad arkaysay in dhammaan beesha caalamku ay ammaanayeen waxqabadka dowladda. waxaa si adag looga hadlay in waxqabadkaas lagu mitido oo hore loo wado. waxaa lagu ballamay xagga beesha caalamka iyo xagga dowladdaba isla xisaabtan uu jiro, xagga ciidamada isla xisaabtan uu jiro. marka runtii yididiilo weyn ayaa jirta. dadka shacabka soomaaliyeed ee caadiga ah weli dhibaatadu haysatay, weli gaajaysan, marmarka qaarkood ma fahmi karaan waxqabadka la sheegayo, waayo baahi buu qabaa, wuxuu rabaa inay hal maalin ka wada baxdo. laakiin dowladdu waa diyaarsan tahay, nidaamkii maaliyadda la diyaariyey, nidaamkii amniga la diyaariyey, nidaamkii dhaqaalaha kor loogu qaaday la diyaariyey. sidaas awgeed waxaa la filayaa in lixda bilood ee soo socota horukac weyn la sameeyo. arrinta kobaca dhaqaalaha iyo kasoo kabashada khudbadaadii bay ku jirtay inta badan, maxaad dadka soomaalida u sheegi kartaa inay qabsoomeen shirkan iyo kii ka horreeyay muddada u dhaxaysay? runtii shirkii la dhan oo dowladdan hadda jirtay oo madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana khayri ay ka yahay, waxay la yimaadeen istaraatiijiyad cusub oo aad iyo aad u fiican. oo for example shirkii la dhan oo kale waxaa lagu go'aansaday in la furo public private dialogue. waxaa la ogaaday waddankan 26-kii sano lasoo dhaafay waxaa taladiisa hayay, waxaa dhaqaalihiisa hayay ganacsatada. ganacsatadu waxay ku contribute kartaa amniga. sidaas awgeed waxa la yimid horta hal la saaro shakiga iyo is-aaminaad la'aanta private sector-ka iyo dowladda.
taas waxa loo sameeyay waxa la dhaho public private dialogue oo wasaaradda aniga madaxda ka ah ay hoggaaminayso waxaanu ku guuleysanay in bulshadii Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dawladdu isfahmaan in dhaqaalihii iyo cashuur bixintii ay ganacsatadu ogolaadaan in shuruucdii ganacsiga furfuraysay ee maalgashiga saamaxaysay ee aaminada dalka Soomaaliya la ballaariyo sidaas awgeed dhaqaalihii kor buu kacay amnigii wuu hagaagay mushaharkii baa shaqaalihii dawladda la siiyo dadkii dawladda u shaqeynayay waxay aaminayeen dawladda inay dawlad fiican tahay niyi ayaa jirta marka runtii dhinaca amniga siyaasadda oo kale ayaa horumar looga sameeyo shirka la dhan buu ka mid ahaa marka dawladdan hadda jirta runtii iyadoo dawlad waliba kuwii horena aan amaanayo oo mid waliba dhagax ay blokeeti ay soo saaraysay dowladnimada Soomaaliya haddana hadda masaafada la socdo xagga federaalisamka xagga nidaamka amniga waxa weeye tallaabo weyn baa la qaaday aad baad baa staa saacad wasiir maxamed cabdixayir maare wasiirka warshadaha iyo ganacsiga ee soomaaliya ayuu kaasi ahaa halkaad nagala socotaanna waa BBC